بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تبعنا قلنا لكسن داود يالكسو دوادا واروحا نو عرضي سمالدو دكتي عالم كأنت تكالي دي كايني واركا واحد ستو سوق داود إنسان شاشدة تلفيشن كعالمي كإستاء تيبي عرونتا تلفيشن كإستاء وكلي هاي مغرد هاركيسا واركا هدي إيبا وينرالك نقضو حل لسعود سينيا أنيقو محمد بدري محمد محمد صماليا وضبضو قدور كرول لأنتي تمنتني سعوتو داود يالوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay askar oo loo sameeyay sarkaalka tirsana ciidanka booliska Soomaaliland wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ayaa eedeymo soo jeediyay shirkadda Haas ee shidaalka ka ganacsata taasoo ku tilmaamay inay qayb ka tahay jabhadda maalmihii u dambeeyay ka dilacday deegaanka Booqodle sidoo kale shirkaddu ayaa eedeymahaas iska difaacday warbixin ayay ka haynaa sayaha ciidanka booliska Soomaaliland jeneraal dabagal ah ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal intee tartanka socota waxaanu ku eegay halka aamaba ay salka ku hayso ereygii amaba weydii saacadihii u dambeeyay lagu gorfeeyay baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto warbixin ayaa idin ka haynaa dhinaca akhbaraadka caalamka ku wadaweyna waxaa ka mid ah erkiga khaaska ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa warbixin u gudbiyay qaramada midoobay xaaladda ay ku sugan tahay haatani dowladda Soomaaliya dowladda qof ayaa ku dhintay dalka Hindiya halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump warbixin ayaa ka hayna dhimashada waxa sababtay intii la qodobada si qodob kale daawad yar u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayisiisa